السلام عليكم أصحابتا كسو دبادا موقال كينمانتا وحان كسو قادن دونا دادك سيدا آد كهلوغ عبسودا أدونكا لكي دايمون ريتش أسل كيسوا نيوزيلان وحو داشي كون ساقار باقل تدواتن إكودي لكي دايمون أيا كسو عام بحي ودوينكا دالك نيوزيلان إساقو فردي سنجري ودوينكا وحو أها آرتيستا دي مع سابرك آدو بواناكسن سنادو كدب أيا إسبدلي لكي دايمون markii si aad ah u jeclaaday tattooga ama shabada lagu sawiro jirka laki ayaa go'aansaday inuu jirkiisa dhan ka dhigo sawir ama shabada ninkan ayaa dadka si aad ah uga cabsadaan maxaa yeelay jirkiisa dhan waa tattoo ama shabad ninkan sida aadka ah looga cabsado magaciisa rasmiga waa Judge Bawon magacan laki waa naanis loo bixiyay xilligii artistaha ahaa 1997 jirkiisa wax aqariyay sawirada tattooga oo aad u fara badan ninkan ayaa noqday qofka adduunka ugu horeeya dadka tattooga ama shabada wuxuu helay rekordka adduunka dadka ugu tattooga badan ama jirkiisa qariyay sawirada tattooga mar wax laga weydiiyay dadka isaga ka cabsada laki ayaa ku jawaabay hadalkan dadka way ku kala duwan yihiin ficiladoodii kuwa ka helay iyo kuwa aan ka helin laakiin aniga ma saadaalin kari aniga dadka kale ayaan la mid ahay laakiin waxaan ahay qof qaba tattoo jirkiisa dhan waxaan u ekahay qof ka socda dhiig waxaan qabaa dhib fudud kaasoo ay la qabaan dadka kale waa nolosha maalinlaha ah ninkan dhagihiisa waa kuwa leh daloolo waaweyn sidoo kale indhihiisa waa kuwa loo maleeyo inuu dhiig ka socdo Tom asalkiisu waa British ninkan ayaa loo karan ninkii xaramacadka Leo Badman of Skate Tom wuxuu dhashay 1935 Leo Badman ayaa loo aqoonsaday sanadkii 2016 inuu yahay qofka ugu tattooga badan adduunka 195 jirkiisa waxaa qadiyay sawirada tattooga ama shabada Tom waxaa dhib badan ka qabay dadka isaga la noola maxaa yeelay waa nin u eg xaramacadka waana sababta looga bixiyay ninkii xaramacadka Tom ayaa sheegay lacagta ay kaga baxday tattooga jirkiisa dhan qariyay waa lacag dhan 5500 oo ah lacagta Ingiriiska ambaanka mar wax laga weydiiyay sababta lacagtaasi dhan u bixiyay Tom ayaa ku jawaabay sidaan waxaan rabay inaan u ekaado sidii xaramacadka oo kale sidaas ayaan dareemayay waxaan u doortay ayaa taasi ah maxaa yeelay tattoo waa wax iska fudud inaad sameyso ayuu dhahay Tom ama Leo Batman ninkii xaramacadka ninkan ayaa soo maray shaqooyin kala duwan dhanka ciidanka iyo kuwa kale ninkii xaramacadka waxaa loo aqoonsaday rekordka adduunka wuxuu dhintay 2016 ninkii xaramacadka ama Leo Badman Daniel Anwar asalkiisu waa Mareykan ninkan ayaa lagu naanisaa stock card ama ninkii bisadda ama kulaasha Daniel wuxuu waqti badan rabay inuu u ekaado bisadda ama kulaal ninkan ayaa galay qaliino badan oo halis ah laakiin Daniel ayaa go'aankiisa ahaa inuu u ekaado bisadda ama kulaal isagoona bedelay ilkihiisa si loogu sameeyo ilkaha bisadda oo kale ninkan wuxuu bedelay wejigiisa isagoo galay qaliino wejigaha oo aad u badan wuxuu rabay in loo sameeyo wejiga bisadda oo kale stock cut ama ninkii bisadda wuxuu ahaa nin aad looga cabsado markii la arko maxaa yeelay waa nin asiga dhan bedelan Daniel Anwar ama stock cut ninkii bisadda ugu dambeyn uu isdildilay isagoo ku sugan gurigiisa waana la garan waayay sababta ka dambeysa geeridiisa hadalkiisa ugu dambeeyay ayaa ahaa aniga waxaan si aad ah u raacay dhaqanadii hore anigoo bedelay nolosheyda si aan ugu ekaado bisadda Eric asalkiisu waa Mareykan ninkan ayaa loo garan ninkii bulac maqorotara The Lizard Man ninkan ayaa isagana dadka si aad ah uga cabsadaan maalinkii iyo habeenkii Eric ayaa rabay inuu u ekaado bulac maqorotara ugu dambeyn wuxuu go'aansay inuu jirkiisa dhan ka dhigo sabri iyo qoraale aad u fara badan isagoo marsaday midabka cagaarka ah Eric waxaa loo aqoonsaday ninka ugu tattooga badan adduunka uguna cagaaran dhanka tattooga ama shabada Eric ayaa carabkiisa u qaybiyay laba qaybood dhagihiisu waa kuwa duleeshan Eric ayaa ah dadka ugu yaabka badan adduunka The Lizard Man mar wax laga weydiiyay dadka isaga ka cabsada ayaa ku jawaabay haddii aad iga cabsanayso waa inaad si dhaqsaha iga tagtid mana ahan inaad ila joogto ama aad soo fiiriso ninkii qoratada ama The Lizard Man Maria Joseph asalkeedu waa Mexican
waxay dhalatay 1996. Maria waxay ahayd looyarad dhanka ganacsiga iyo artiistaha, mararka qaarna ka shaqeeya tatuuga ama shabadda. Waxay caan ku ahayd rabshadaha ka dhex dhasha qoysaska inay xalliso, laakiin sannado kadib waxay isku beddeshay naagtii dad qalatada, The Velvet Woman. Maria 97% jirkeeda waa tatu, waa naagta ugu caansan tatuuga adduunka dhan. The Vampire ama naagtii dadqalatada, Maria ayaa ah qof aad looga cabsado muuqaal ahaan markii ay dadka arkaan. Taasi ayaa ah sababta looga bixay naagtii dadqalatada ama The Vampire Woman. Madaxweyne ku-xigeenka Mexico Edward Maya ayaa dhahay kambaniyaasha ka shaqeeya tatuuga waxay sameeyeen naagtii shanaad ee dadqalatada, saddex waxaan u dirnay guryahooday, laakiin tan waa Mexico City ee la socda. Naagtii dadqalatada ama The Vampire Woman ayaa mar wax laga weydiiyey waxa ku qasbay in jirkeeda dhan ka dhigto tatu, waxayna dhahday waxaan galay guuxun, laakiin hadda waxaan ka bartay adeeg, waxaan ka cabsanayaa tatuuga wajigayga, waxaan u cabsanayaa caruurtaydii sidoo kale, ma dareensanay qaladaadkayga, laakiin hadda waa kuwa ii diidayo noloshayda. Dadkaas tatuuga sida xaddaafka u marsaday waa kuwa xitaa bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin aan qiimo ku lahayn. Haddaba tatuu waxaa badnaa saaxiib u ah tuugada iyo gaangiistarka. Fadlan muuqaalkeen ugu yaraan gaarsii hal qof. Waad mahadsantihiin.